labadii sano iyo barkii uu socday dagaalka Ruushku ka wada dalka Ukraine waxa saldhig u ahaa weeraradiisa gobolka marka tirsanaa dalka Ukraine ee Crimea kaas oo ay ku yaalaan inta badan saldhigada ciidamada Ruushka ee qaybta ka duulanka ay ku qabsanayaan dhulka bari ee dalka Ukraine muddo uu dagaalku ka socday Ukraine waxay aad u doonaysay inay weerar weyn oo halis gelinaya ciidanka Ruushka fuliso kaas oo qasab ka dhigaya in Ruushku uu gacmaha taago kana laabto dhulka uu ku sii siqayo ee gudaha Ukraine weerarkaas ama howlgalkaas gaarka ayaa lagu sheegay inuu yahay in Ukraine qabsato marinka muhiimka ee isku xiraya Ruushka iyo gobolka Crimea kaas oo xuduun u ah duulaanka Ruushku uu ka wado carada Ukraine tani intii ay Ukraine heshay hubka iyo isticmaalka wax soo saarka reer galbeedka waxaa sare gaaray awoodda iska caabinta ciidanka Ukraine waxaana duqeymo joogta ah ka geysanayaan magaalada Moscow taas oo bishan ay ku direen dadkii ugu horreeyay muddo ka badan 80 sano sidaas oo kale Ukraine waxa ay gudaha u gashay gobolka Kharkiv oo ka mid ah dhulweynaha Ruushka halkaas oo muddo ka badan bil ku jirtay gacanta ciidanka Ukraine awoodda ciidamada Ukraine ay heshay waxa ka mid ah inay joojisay fulitaankii degdeg ahaa ciidanka Ruushka ku socdeen waxay meesha ka saartay in dhul cusub laga qabsado tii ay dib u celisay ciidanka Ruushka qayb ka mid ah gobolka Donetsk adeega Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga Yurub ama Canada aad halkaaga Afrika ku sugan si toos ah lacag ugu diri karto qiimo ku qanciya iyo degdeg siimo kala soo deg hadda Play Store ama App Store Wire Nations adeeg loo bogay lana mahadiyay jeneraalka lagu magacaabo Bin Hodges waa sargaal hore oo Mareykanka soo noqday taliyaha ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa Ciraaq Afghanistan iyo kuwa degan Yurub ayaa soo dusiyay qorshaha cusub ee Ruushka looga saaray dalka Ukraine kaas oo uu sheegay in suuragalnimada in Ukraine ay qaadayso weerar muhiim ah haddii aan Ruushku ku soo noqon miiska wadaxaajoodyada sidaasna uu dagaalku waji kale ku yeelan karo markii ugu horreysay caalamku arkay ayay tahay askarta Ruushka oo jabaya maxabiisa isla markaana uu dagaalka guushiisa qaadanayo dalka Ukraine boqolkiiba boqol waan hubaa inaan taageerayno in Ukraine ay qabsato gobolka Crimea warkan ayaa noqonaya mid haddii uu dhab noqdo laga arki doono maalmaha dhow furimaha dagaalka dalka Ukraine waxa uu qayb ka ahaa dalal ka hoos baxay dalka Ruushka oo midowga Soviet-ka ugu weynaa markii uu burburay dalweynihii midowga Soviet-ka 1991 waxaana Ukraine noqotay dalka ugu weyn ee ka mid noqday qaarada Yuroba doonista Ukraine ee siyaasadaha reer galbeedka u janjeersiga nidaamka hanti-goosadka iyo kumilanka NATO iyo midowga Yurub ayaa ku qasabtay in dalka Ruushka uu ka baxo heshiiska uu la galay dalalkii ka yaacay kadib burburkii Soviet-ka waxa uu Ruushku sanadkii 2014 ku qaaday Ukraine weerar uu kaga goostay gobolka Crimea kaas oo uu ku darsaday dhulweynihiisa Ruushka Crimea xabaalaha Ruushka wee dhandhawaan waxaa laga soo xigtay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky kaas oo ka hadlayay in dalkiisa uu ku qasban yahay socoshada gobol 10 sano ka hor dalkiisa laga furmoojiyay ee Crimea 2014 bishii September waxa weerar uu soo qaaday dalka Ruushka uu ku qabsaday gobolka jasiirada oo ka haa kaas oo ahaa gobolka san jamhuuriyadda Ukraine in ka badan 10 sano waxa gobolka maamulaya dowladda Raashka waxaana u sahlay awooddeeda ciidan oo ay ku qabsatay iyo dadka gobolka ku nool oo Raashiyaan ah asalka rabada maamulka iyo ku hoos noolaanshaha jamhuuriyadda weyn ee Ruushka dadka Ukraine ayaa intii uu socday dagaalka Ukraine aad uga warwareegay inuu qaado weerar ka dhana gobolkan balse iminka helista taageerada Mareykanka ayaa khasbaysay Ukraine inay fuliso howlgalka dhana Ruushka gobolka Crimea waqtigan waxaa ku sugan ciidamada ugu badan ee Ruushka ee howlgalka dagaalka wala jira dhinaca Ukraine gudaheeda balse waxaa fudud in si dhib yar loo go'doomiyo oo ciidanka Ruushku halkaas ay ku dhammaadaan saddexdii bil ee tagay sirdoonka reer galbeedka ayaa dhammaystiray howlgalkii ugu weynaa oo gobolka dib loogu soo celinayo gacanta Ruushkana looga saarayo waxaa iminka kaliya Ruushka u bannaan inuu dagaalka joojiyo oo ciidankiisa wada hadal kula baxo haddii aysan taasi dhicin Ukraine waxay sheegaysaa inay jarayso buundada la yidhaahdo Kerchi oo isku xidha Crimea iyo dalka Ruushka Kerchi waa marinka kaliya ee isku xira Crimea iyo inta kale iyo dhulweynaha Ruushka marinka waxa uu xariga ka jiray madaxweyne Putin sanadkii 2018 waana buundo isku xidha gobolka Ruushka tirsan ee la yiraahdo Kansadoor Krai waxayna dheerarsan tahay buundadan mid muhiimad weyn leh ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha Crimea ilaa iyo Ukraine sidoo kale waa dariiqa ay maraan saanada iyo ciidanka howlgalka dagaalka wada dalka Ukraine maadaama Crimea ay tahay halka saldhig u ah duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine haddaba su'aasha ayaa Ukraine ma jari kartaa wadadan si fudud waa haa Ukraine imika waxaa gacanteeda ku jira diyaaradaha casriga ee jiilka shanaad ee Mareykanka waxayna fasax u haysataa isticmaalka diyaaradaha kale F-16
kuwaas oo duqeymaha la beegsan kara meel kasta oo Ruushka kamid ah walaa Ruushku buundadan agdhigay ciidamo aad u badan oo kuwa badda haddana waxa ciidankiisa halkaas ku sugan lagaga awood badan yahay dhanka cirka waxana buundana ku filan hal duqeyn diyaaradeed Ruushku waa fahansan yahay in ciidankiisa ku sugan Kremlin uu wajahay xaalad adag balse beddelkeeda waxa uu awood isa saari doonaa inuu ilaashado wadadan sidaas oo kalena dhaqso u qabsado Borotiski si uu dhankiisa go'doon u geliyo ciidamada gudaha dalkiisa ugu jira ee reer Ukraine haystana gobolka Kareska xaaladuna ay noqoto in labada dhinacba ay daro ku bandhaystaan arqam kaleeshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Kaleeshwa waa guri leh adeegyada aasaasiga hadaba hadii aad daneynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato nagala soo xiriir telefoonada shaashada ku qor Ukraine goormay qaadaysaa hawlgalkan Kremlin dalka Ruushka waxa uu helay dhamaan xogta weerarka ay wada qorsheeyeen Ukraine iyo reer galbeedka waxaana la aaminsan yahay in Kremlin uu dagaal ka bilaabanayo inta uu soo dhamaan sanadkan ama ka hor doorashada Mareykanka halista uu Ruushku wajahayo waxay u sii laba jibaarmi kartaa asbuucan haddii uu Biden ogolaado inay Ukraine isticmaali karto hubka ridada dheer ee reer galbeedka Moscow waxa u furan markaas kaliya inuu waanwaan ay aadaan ama ay beddelaan taktikada dagaalka oo la yimaadaan awood sare oo iska caabisa laba kacalinta ciidanka Ukraine oo muuqda inay furimaha dagaalka ka sarreeyaan kuwa Ruushka madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev oo iminka haya xilka ku-xigeenka golaha amniga qaranka ayaa sheegay dhowaan in Ruushku soo saaray gantaalo qaadi kara bambooyin dhulka la simi kara magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine waxa uu intaa raaciyay oo hadalkiisu sheegay in Ruushku khasbanayn isticmaalka hubka nukleerka maadaama uu iminka haysto hub baabi'in kara magaalooyinka Ukraine kaas oo aan lahayn halis la mid ah tan nukleerka Ukraine haddii ay sii haysato Kariske heshaa marka isticmaalka habka ridada fog ee reer galbeedka hubkooda qarxisa ama weerar ka fuliso marinkan gobolka Kremlin iyo Ruushka isku xira waxay si toos ah u beddeshay jihadii weerarka oo laba sano iyo barka badan ay difaac ku jirtay waxaa la isku khasbanaan doonaa gool isku dagaali doonaa gudaha dhulweynaha Ruushka waxaa isbedelaya cidda guusha laga filan karo sababta ay weerarka ilaa hadda Ukraine uga baaqanayso ah mid muhiim ah waa in iska joojiso weerarada gudaha dalkeeda ka socda ayaa ah in dadka gobolka ku nool aysan rabin xukunka Ukraine in ciidan badan oo Ruushiyaana ku sugan yihiin waa haddii markaas laga xiro ay Moscow wax kasoo awooda laga filan karo si ay ciidankeeda u badbaadiso iyo tan u dambayso ah in Ruushka iyo Ukraine halista lagu sii socdo ay ka soo noqdaan oo ay wadahadal iyo xabad joojin qaataan maadaama Ruushku gaari waayey ujeedadii dagaalka uu galay maantana Moscow iyo Kiev ay labadaba duqeyn la habeenna ay ka socoto Kremlin ayaana halka ugu dambeeya ee laba dhinac ay ku kala badbaadi karaan Mareykanka ayaa u muuqda in Ruushka kaga adkaaday dagaalka Ukraine ku qaaday waxaana iminka doonaya inuusan waxba uga tagin Ruushka oo ku jabiyo gudaha dalka Ukraine American International School oo xarumo kula dalka Mareykanka ayaa lagaga furay magaalada Nairobi waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelida jaamacadaha Mareykanka qabashada ardayda ayaa socota kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda